guri cusub, nolol cusub, waxyaabo badan baa isbeddel ku socda. Aragtiyo, dhawaaqyo, caraf cusub, cunto qariib kugu ah, xeerar adag ee dhanka nolosha. Haddana waxaa jira hal shay oo weli sidiisa ah: jacaylka aad reerkaaga u qabto. Hooyooyin, wiilal, xaasas, walaalo, waxaad rabtaa in dhammaantooda ay noqdaan kuwo faraxsan oo fayoqab ah. Waan ku caawin karnaa. Dunidan cusub aan kula hagno, si wada jir ayaan ku dhisi karnaa qoysas fayo qaba, iyo adiga oo fayo qaba. Aragtida laga qabo isticmaalka cabidda sigaarka iyo tubaakada, dhaqamo badan way ku kala duwan yihiin. Dadka qaarkood cabidda sigaarka waxay u arkaan calaamad taajirnimo ama qaninimo ama aqooni. Dadka kale waxay aaminsan yihiin in cabidda sigaarka uu yahay qaab wanaagsan ee loo yeesho xiriirada bulshada. Dadka kalena waxay yiraahdaan cabidda ama tubaakada fakarka iyo wadalka badan ayay kaa yareysaa. Sayniska wuxuuna tusayaa inuu jiro qaab caafimaad leh oo fakarka iyo walwalka badan la isaga yareeyo oo lagu dhiso xiriirada bulshada. Cabidda sigaarka caafimaadka ayuu halis u yahay. Sigaarka waxaa ku jira kiimiko isku jira oo dilaa ah oo gaaraya in ka badan 7,000. Kiimikooyinkan waxay waxyeelo gaarsiiyaan xibin kasta oo jirkaaga ka mid ah. Sidoo kale sigaarka waxaa ku jira maadada nikotiinka, kaasoo mid la qabtaba aan ammaan ahayn. Haddii haweeney sigaar cabaysa inta ay uurka leedahay, maadada nikotiinka dhallaankeeda ayay waxyeelo gaarsiinaysaa. Cabidda sigaarka waxay kor u qaadaa halista wadna xanuunka, kansarka jirada badan ee oodan ama sanbabka, cudurka carqalada ee sanbabka ee soo noqnoqda COPD, iyo xanuunka kadiska ee wadnaha ku dhaca oo loo yaqaan istaroog. Waxay sababi kartaa xanuunka bronkaitiska ama neefta, xanuunka infasmada ama gaastariga, iyo kansarro badan. Sanad kasta in ka badan 500,000 oo dad ah ayaa u geeriyooda cabidda sigaarka. Cabidda sigaarka waa kan ugu weyn ee horseeda geeri lagaga hortegi karo waddanka Maraykanka. Sigaarka elektroniga, shiishada ama hukaha ma aha wax kale oo cabidda sigaar lagu bedelan karo. Waxay leeyihiin isla halis. Qaabka ugu wanaagsan ee naftaada iyo tan qoyskaaga uga difaaci karto halista cabidda sigaarka iyo isticmaalka tubaakada ayaa ah inaad iska joojiso dhammaan waxyaabaha tubaakada ka samaysan. Laakiin iska dhaafista way adag tahay, maxaa yeelay jirkaaga nikotiinka ayuu bartay. Goorta aad iska joojiso cabidda sigaarka, jirkaaga cabasho ayuu soo gudbiyaa, maxaa yeelay nikotiinka ayuu tabayaa. Waxaa laga yaabaa inuu kugu dhaco madax xanuun, gacmo qarqar, qufac ama dhidid. Waxaa laga yaabaa in dhib ay kugu noqoto hurdada, keli dareento ama fikirkaaga uu isbedbedelo. Laakiin warka wanaagsan ayaa ah ifafaadooyinka in sigaarka jirkaaga ka tegayo inta badan waa mid ku meel gaar ah. Sida ugu dhaqsaha badan ee isaga joojiso cabidda sigaarka, jirkaagu wuxuu bilaabayaa inuu ka soo bogsado xadiga garaaca wadnahaaga iyo cadaadiska dhiiggaaga si caada ay u soo noqonayaan. Wareegga dhiiggaaga iyo waxqabadka sanbabkaaga way sii wanaagsanaan doonaan. Halista aad ugu jirto cudurrada carqalada ee sanbabka ee soo noqnoqda ee loo yaqaan COPD, wadna xanuun, xanuunka kadiska ah ee wadnaha ku dhaca, iyo noocyada kansarka hoos ayuu u dhacayaa. In cabidda sigaarka aad sideedaba iska joojiso wuxuu ku siinayaa nolol dheer iyo nolol caafimaadaysan. Fursadda ugu wanaagsan oo aad sigaar isaga joojisa oo marka kalena aadan dib u bilaabin waxaad u baahan tahay waxa ay kugu qaadanayso ka tegistiisa, dalabyada aad haysato, iyo halka kaalmo aad ka heli karto. Dadka qaarkood waxay awoodaan in iyaga iskooda ay isaga joojiyaan, dadka kalena kaalmo waxay uga baahan yihiin la taliyayaal ama koox taageero. Oo dadka qaarkood waxaa dhici karta xitaa
inay u baahnaadaan inay isticmaalaan maadada nikotiinka si daaweyn ahaan ay ugu beddeshaan, sida xanjada ama shay garabka la isaga dhajiyo ama daawo si jirkooda uu dhaafo inuu nikotiinku tabo. Si aad u ogaato waxa adiga kuu shaqeeya iyo waxa ay yihiin dalagyada aad heli karto si bilaash ah, ayaa waxaad la hadli kartaa shaqaale u tababaran oo ku caawiya. Soo wac nambarka 1800 Quit Now ama ka soo degso tilmaamaha talaabo talaabada isaga joojiyo. Waad awoodi kartaa in cabidda sigaarka aad iska joojiso, waan ku caawin karnaa. Wadajir uga wada shaqeynaynaa si aan u dhisno qoysas fayaqaba iyo adiga oo fayaqaba.